waxaan arkay muuqaal iga nixiyey oo iska leeyahay nin dhallinyaro ah ama nin ka mid a ragga Soomaaliyeed oo isfeer dhigayo Makkatal Mukarama, Baytullaahi Alxaraam, iyo magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Khiyaaliga ummaddayda laga dhaadhiciyey ee qabyaaladda iyo qashinkeeda ku saabsan ee Nebi Muxammed 1400 sano ka hor yidhi war waxaan tuuraa casabiyaddan iyo jaahiliyadda. Dhiiqay marka cagaha u geliyey ninkii dhallinyarada ahaa ee miskiinka ahaa ee duruuf badan soo maray, anoo haddana u qofku markuu magac yeesho, hal abuur yeesho, uu ordo, waa mar uu duruuf iyo ciriiri iyo rafaad soo maray kadib. Caqligan iyo takhallufkan noocaana ama dib u dhacan iyo dib u socodkan xaggee buu ka socdaado dhallinyara? Xajkii dhammaa buuxuu leeyahay garow waa ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Dhiirranaanta intaa leeg waa maxay marka? Ka toobadkeen waxaas, dembi weyn baad ku dhacdo oo halis ah iimaankaada iyo islaamnimadaada khatar gelinay. Waxaa maqlay mid laga aamusin karama, haddaan ka aamuso cadow baan ku ahay. Haddaan ka aamuso naftaydaan cadow u ahay oo Ilaahay baan cadow u ahay oo rusushiisaan cadow u ahay oo diintiisaan cadow ku ahay, haddaan waxaan oo kale ka aamusno. Nebi Muxammed baa xajka ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi dhaqan kastoo jaahili ah cagtayda hoosteedu yaalla, sallallahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiinba, Ilaahay aydan xafido. Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin ay muhiim tahay inaan ka hadlo. Arrintan bilowgeedii ma jeclaysan inaan ka hadlo, balse arrimahan gadaal ka ogaaday ayaa waxay igu khasbeen inaan qodobka kan iftiimiyo oo aan ka hadlo insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo difaacid aan difaacayno xurumaadka Ilaahay, Ilaahay diintiis difaacid aan difaacayno, iimaankaan Ilaahay rumaysannahay, iyo shacaa'irtiisa difaac aan difaacayno ayaa muuqaalkani ku salaysan yahay. Waana waxa qof kastoo mu'mina oo muslima laga doonayo, oo iimaan walow ciddidaasba hal ekaatee uu qalbigiisa ku jiro. Xitaa waxa uu arrintaa ka difaacaya ha ahaado qofkoo dad ugu dhow ama qaraabo ugu dhow ama urur ahaan ama fikir ahaan ama deegaan ahaan ugu dhow haba ahaadee. Alxaqu axaqu an yuqaal, xaqa in la yiraahda ayaa mudan, in la raacana isagaa mudan. Qul ilxaqa walow kaana muran, dacarbaha ka qaraaraadee xaqee ku hadal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad sheer giraysaan oo laygtana ka iloomay, laana waxaan rabaa meel fog inuu gaaro. Weligii taa idinma weydiisanay kamada tuugsan, ta waa idinka tuugsan hadda laygta inaad sii sheer garaysaan. Idinka iloomay saad iimaankaada iyo diintaada u difaacday, iska daa qabiil iyo xagga dhig, nin walba qabiilkiisa meela dhigto. Waxaan rabaa inaan si fiican rabaa inaan idinkugu sheego afkaartan ama arrimaha noocaana haddaynu fududaysanno oo waxyaalo basiido oo liita aan ku difaacno, maalinta dambena waxaa lagaa siibaa alla weyna jiritaankiisa aaminadaada aaminsanta lagaa siiba. Eelcilaa waa ku soo dhacaysaa marka. Ra'sumaalkii weeye waxaan ka hadlayno. Waxaan arkay muuqaal iga nixiyey oo iska leeyahay nin dhallinyaro ah ama nin ka mid a ragga Soomaaliyeed oo kala doorinayo, isfeer dhigayo Makkatal Mukarama, Baytullaahi Alxaraam, iyo magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo uu dooranayo, uu leeyahay taasaa iga fadli badan magaalada Makka ama Makka kacbada Ilaahay. Waa Kabtan Ayuub, waa taqaanaa muuqaalkaasna waad aragteen. Nin wuxuu ahaa markii hore ku soo galay Facebook-ga, gaar ahaan barnaamij dhinaca siyaasadda iyo howlaha ku saabsan falanqayn jiray, farmaajo iyo dowladdiisana markii hore ku taagnaan jiray oo caayi jiray wax ka sheegi jiray, kadibna isbedelay oo markii dambena taageerayay oo difaacayay. Ilaahay hadda intaasaan ku ogeyn, balse waxa adduunkan jira haddaad yani dadkan ishaysaan, kuwan ishaysaan, kuwan wax iska sheegaysaan, aad soo gelisid Ilaahay iyo daatadiisa iyo xurumaadkiisa, halistu waa halkaas wey. Waxaa ku rumoomay maahmaahda geeljiraha ee ah rabbi ka cabso iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Waa maahmaah geeljiro waayo, macnaha naf ma laha, waayo rabbi adoo ka cabsanaya rag iska celin kartaa, dhaalimka iska celin kartaa, xaqaada difaacan kartaa adoo rabbi ka cabsanay. Waxay taa u banaysteen markii hore maamada u keeneen say geela u kala dhacaan, siday beeraha u kala dhacaan, siday barkadaha u kala dhacaan, say isu laayaan.
iyagoo hal jinsi iyo hal diin iyo hal wadiiqo sheeganaya inay wada haystaan. Khiyaaliga ummaddayda laga dhaadhiciyey ee qabyaaladda iyo qashinkeeda ku saabsan ee Nebi Muxammed 1400 sano ka hor yidhi, war waxaan tuuraa casabiyaddan iyo jaahiliyadda. Waxaynu maraynaa casriga aynu nool nahay iyo waqtigan oo dunidu horumarayso. Markaasaan waxaan soo celcelinaynaa ku taagannahay 1400 sano ka hor Nebi Muxammed wuxuu yidhi, tuura waa qashine, baa ilaahadda ku dhaganna, anoo ka xun annagu haddana waqtigan joogna. Waxaa baraha bulshada aad u haysta dadkuna hadal hayaan, mid mucaarada iyo mid muxaafada, mid radinaya, mid naqdinaya, mid caayaya, mid ammaanaya, mid walba yacni meeshiisa dabada la galay arrin ku saabsan Daahir Cali Suu iyo Sharmamo. Bilowgii maxay ku bilaabatay? Maahan ujeedadayda, waxaan ka waramay yaa gardaran, waxaan ka waramay maaha. Anoo haddana dhahaya maslaxad iyo iscafin iyo walaalnimo wax ka weyn ma jirto. Inkastoo haddana aan leeyahay dhinac waxaan noqon kartaaba baraankii biri la dhihi doono, laakiin hadda waxaanu kula tacaamulaynaa muuqaan wey. Ninkii dhallinyaradaha markay isqabteen Daahir, hawshii waa sii weynaatay. Muqdisho waa ka tegay garowtay. Dhiiqay marka cagaha u geliyay ninkii dhallinyarada ahaa ee miskiinka ahaa ee duruuf badan soo maray. Anoo haddana u qofku markuu magac yeesho, hal abuur yeesho, uu ordo, waa mar uu duruuf iyo ciriiri iyo rafaad soo maray. Kadib qof caana qabow iyo biyo qabow ku soo koray magac noocaana ma sameeyo. Adigu igu raac ama ha igu raacin, inuu magac leeyahay adiguba waad ogtahay, laakiin waa laga yaabaa inaad dafirtid. Ninkaa dhallinyarada anigu waxaan u haystay marka hore bilooyin ka hor, yacni 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, inuu ahaa nin reexamar, leanna meeshuu ku soo baxay weeye, meesha inta badan dhallinyarta ay ku qaadqaadayeen weeye, waa meesha lagu bartay weeye. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda inuu ku jisaaray asaguna ma ahan arrintaasi kuwa dhiiqada u geliyay. Qabyaalad bay marka meesha geliyay. Ninkii dhallinyarada ee Soomaalinimada ku faanayay ee aynu ogeyn, qabyaalad local hoose weliba si hoose u sii kala garow ka dhigas wax xabada haysta qori kon kareyni. Anigu ree hebel baan ahay, hebelna waa ree hebel, waxaan kala qaadna leena. Caqligan iyo takhallufka noocaana ama dib u dhacan iyo dib u socodkan xagee ka socdaado dhallinyara? Dhiiqay madaxa ku geliyeen marka orod ka coweyso soo masaajidka gal, Ilaahayna u istiqfaarso. Maantay 700 dhalinyartii ku taageeri jirtay malaha rad, leanna qabiil markii hawsha gasho nin walba qabiilkiisu dabada la geliya xaq iyo xaq darrabo. Soomaalida waaqac asaasiya la wey, waxa ku taageeriya waa ree hebel oo waa ree hebel oo waa ree hebel dhalinyaradood. Dumarkii maan lahayn oo Ilaahay ka cabsada oo heesahaada iyo raabkaada isku ruxay, war waxaan iska dhaafa aan ku hayn. Haweenkii waaweynaa, islaamihii waaweynaa, la kari waxaasoo dhan qabaayil bay ka wada soo jeedaan, meel bay ka wada dhasheen. Markaa hawshii dhex gashay mid walba gadaal buu bax, rubamaa laga yaabaa inay tahayba wacdiya waana adiga kugu socda. Marka orod masaajidka kal taladan siinaya wey, ree hebel baa tahay, kasoo tag meeshaan, meeshaadan imow baa lagugu yiri. Kuwii kugu yidhaahdaba orodka caqliga leh ee xikmadda leh aan la hadlaya ee wax fahmaya waaqacana la socda, qof xamaasaysan iyo qof qabyaalada dhiigga ka gashay iyo qurun ma la hadlaya. Qabiil qabiilkaada wey, waa meeshaa kasoo jeedid, cidii ku diidimaysa. Laakiin waxa noocaan inaa ka dhigtaan ayaa sharciga iyo caqligu diiday. Waxay ahayd xamar dhexeed intaas aad u seexatay, tiraahdeed waa magaaladaydii, waa meeshaan ku soo caanbaxay, waa meesha dhallinyartu igu qaadeen, waa meesha taageeradeedu ka soo bilaabatay iyo magacay, waa meeshaan daruufta uga baxay, barqaad ka tagtay, halkaasaa tagtay, kadibna waxaad muujisay colaad meelay ka socotaada adoo dhallinyara, adoo laga yaaba mustaqbal inaad leedahay wanaagsan insha allah, oo waxyaalahan intaas kaga hartid, xitaa ugu yaraan codkaada aad ku matashid qasaa'id Ilaahay iyo rusushiisa, diintiisa aad ku ammaanaysa oo ka wanaagsan waxyaalahan aadaad sameyn, rubama inay mustaqbalka hadla. Laakiin hadda dhiiqii madaxa ku geliyeen, magacaadii bay hal mar dhulka geliyeen, aad baan uga xuma. Magacu noocu doonaaba ku yimaado, laakiin maanta khasaara weyn baad yacni ku sugantaa xaqiiqatan. Marka Ilaahay u toobadkeen dembi dembi dhaafan weydiis, waxaana iska dhaaf midda ugu weyn waxa weeye daroogada haddii jirta la sheegayo iska dhaaf. Wallahi waa kugu nasteexaynaya, waayo saad u hadlaysid qaabkaada marka la fiiriyo iyo dadka hadalka isla dhex mariyaan, wax jira inay tahaa cad oo maaragtay muuqda, anigu kugu maaragado cabaya, laakiin meeshay ka muuqataa iska dhaaf. Asxaabta bedel fikirka marka la isku caburiyo iyo aragti kala duwanaanta waa saaro kale, leanna maxaa yeelay hadda waxay isu haystaan Kabtan Ayuubkaas, Shiile Culeygaas, Daahirka, waxa weeye
سياساتي حقوق كل أركتو دوناير ومن حق وتاجري من حق وتاجري هذا صحيح رنتي ما الخلا على وش ريا هوش مرك الصعدة لأن هذا سياساتي والجوجية دورشة والجوجية ولا لا الله أدبان وبركين يا ساسي سكفي عن الهوش ونقول نقطه هذا والله يوافق معارضي محافظ مجرو ولا ولا وحي والجوجي مرك السك الهوش إن الله شذا واي ومعقول أيضا ما يجي كجرتو لكن إما لها وبو أقلنا يعني وجوشته لكن أفر مقال يشم مقال كذي بس أفترى وحال وادنبي ومشغولين وحمان وح لقى فائدة ما لها هندت كنا لو دم باتش نيسا نملك مركا ويل كان مسكين كيرك هدم باتش يدبات تداس يمصائب كوس هوي وكوش شجعني يعني قبيل كود دفاعيا لكن دباتوين سوتشيري قبيل كود دفاعيا وحصل وحفي عن ما هين إنه صفة عن ولا طريان بهيد وحتى كأضياء يعني وكم مصلحة ماشة كان وهذا برانك هيني ورون تحي مو قياس كم مصلحة يعني هوش ما الله تامر كي أنو كني معنو وحمان تا يقبيال دا يقرن هذا تخلو كلا شيء كني مرك أنو كني معنو مو قال كان يربى الواحد يلا في ريو جروا وحنا أم السنة هاي حرم كمان تحشك إلى هاي السماء استجروا وقت شعر والله ثم والله ده ما شعر ما شاشك اللي ينكر كنت كنكر لكن حشك جروا وانك شعر جروا حرم كواي غاز أنت نكال أركيسان وكابتن أيوب وأنا وركي سي فلقنيتي سلسوعنا لكن تكمل في ريسان إنه هوس وآذي يحمانتان يدن بيغان آد كووي أنا أقول لهم يحمانتا وقال مرده هايو لكن فعل كاسي وفعل حن هذا الكان وفعل كاه يقف وكسو بحيوه كلاقينينا ربما لغي جهلي إن أردتا سكو صوت حاج كده ما بحولي يقروا كشرف بدن أو كقيمة بدن إذا مقالة صومالية لا يدون قيمة لا يدعي سببتا دوتر تنسيسي مكاية قروا دقالك كده حيوه معي سببتا ميش أسوق ليسي وامحي وأن كاهن جهل فجادي إنه مشي جرو الدين تي أحكام تي إيو مارته وحكت لورشة لقط لورشة ده مشى كم قنطع مويان دي رنان تا أنت اللي جوا معي مرك وترهدت والله يا تكون دارت تعبنا ما قعيله ترهدت كعبة كروا يقال شرف بدر كعبة وإيمان كهدي ووحرم ميسن تا وإيمان قيام الله حساب طويل وقفيري رسول كلاه محمد من رميسني رسول نمر ومق السني بلمدية لأن حدك وضفيرية شن تدير دير تير الإسلام ولا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وكو وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت وقو والركن قروا من إيمانك أركانت إيمانك كمتا مايا لكن وام حي صوبت هذا قطر تنزيني سلا بدن عقدة كذا حي سمك بيتك إله يا كرامي سن يقروا عقدة كذا حي سيدا قال كذا حي وام حي شو سو بليس وأن كاهين جهل وين إنه كجرو دينت إلهي جهل وصمت حكامتيس إلى يحير ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه سورة الحج إسل سورة دا سورة الحج آية كذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب إلهي شعائرتي سحج كم ديا وكعبة كم تهي قفك وينيسية فإنها من تقوى القلوب قلوب على كعبسك قلوب تكيمد واي تاسا كامر المرك اللي أنا وينيسين لهي إلهي بقى نقول قروة مش عائر الله ومن لوحة شيا والله عمره يستاه ما يا ووح واجب وحد فيري ستكالي وحدك وبيت الله الحرام دي رنانت انت هالي يا جهلي انت هالي قوامح كتوبة كان وحاس دنبي وين بات كل عدو حلسة وإيمان كادي إسلام لماذا دا خطر كليني شيخ الله رشيخ عرب تدي متكات كوكر سونتاين ويدي inaan iraahdo magaala aniga aan jeclahay oo aan ka soo jeedo ayaa igala sharaf badan kacbada ilaahay ta iimaankaygu muxuu yahay muxuu ku jiraa iimaan feega way kaas iimaan feega way soo dhigi kara maxaa sameeyay tartankan gelinayaba taasna waa kacbada ilaahay wa mesh loo xajinayay wa min shaa'ir ilaahi tan waa magaaladaadi dadkaadi deganay ka soo jeed maxaa tartan gelinayaba awaanimada meesha ku jirta fiiri ماشا مركا واحد كل رقم يسا ما هذا سحميدو رب كعب سير رجس كعلي ماشا ما الموضوع قال ما قال هذا سانو سك سانو شيء على هاي أنا كل الشيء يا دت كي يقول دقيين إلى هاي النجمك هنا إن نرتر تصير نكعب ذي له بيت كي له ووحي كي له وقرآن كي ور إم سات كتب مت حرمات كي له توبت كي كتوبت كي دم بقى سعاي رجعت سعي ستان لكن دين ويا وحوا دين دين بفرع قشط دي قد كتشر تمرك دي قبر دي قيدش هدان قفكو تحدرين أفكي سأوسا كتحدرين مركو رعي وحكشيك قبائل العايسين المسلمين
ayaa awl ba meesha ku joogtay, aayadii xikmad kale meesha maad ahayn. Haddana diinta ilaahay inaad u dhacdid, xajka ilaahay aad dafirtid, ma sheegi karaa meesha ay arrintu ka socoto. Marka waxaad tiraahdaa soomaaliya raalli iga ahaada, dhegihiinna wasaqdan ma qashiyey, meesha idinku weyn nagu weyn dhammaanteenoo iimaankeenna ka mid a, ee aan xaqiray, ee aan dafiray, ee aan ka hormarsiiyey magaalo kale, iga raalli ahaada. Toobadaada adiga ilaahay markaas sidiina goonida uga heshiiyo, ilaahay ugu toobadkee. Laakiin waxaa maqlay mid laga aamuso karamaa. Haddaan ka aamuso, cadowgu baan ku ahay. Haddaan ka aamuso, naftaydan cadow u ahay, oo ilaahay baan cadow u ahay, oo rusushiisaan cadow u ahay, oo diintiisaan cadow ku ah. Haddaan waxaanu kale ka aamusno. Caqliyaddan qufulan ee caruurta dhallinyarta ee casriga nool ee 20-jirada, 30-jirada, 15-jirada masaakiinta lagu abuurayo, lagu abaabinayo, goorta la dhaafaya garan mayo. Warshaydaanka dimiye oo tuura qashinka Nebi Maxamed baa yeelay 1400 sano ka hor. Tuure Kabtan Ayuubna waa midda ugu muhiimsan kelmaddaani. Waxaa leeyahay taa ilaahay uga toobadkeen. Nin reer mudugaa tahay, dadnimadaada muuji, waxaad tiraahdaa I'm sorry, waa ka xuma. Rabbi yow cafi. Beytkaadii sharafta lahaa ee waajibka ahayd inaan ku dawaafno, u soo xajinno, baan magaalo kale la simay, iyadoo haddana wax baahiyo keenaya inaan tartansiiyo aysan jirin. Rabbi yow, Rabbi yow iska kay cafi. Jahli baa saas, ilaa jahli baa keenay. Leanna haddaad taqaanid arintan, saas maada dhahdeen, kumaada hadashee. Qabqabtaan iska dhaafa. Islaaxiya hawsha intaan ka naxay oo aniga arintan u soo fariistay waa middaan markaan arkay xurumaadka Ilaahay oo sidan. Subxaanaka ya Rabbi, dhallinyarto 65% bulshadu waa adinka, ha rumaysanina qabyaaladda qurunkeeda iyo dhaqankeeda. Sax qabiilkaada hayso, qabiilkaada cid kuguma hayso, laakiin qabyaalad baa la diiday. Qabyaalad magaceeda fiiri waa doqonnimo, qabyaalad waa doqonnimo. Kaharataas waa ureysa, waa shiiraysa midaas. Nebi Maxamed baana amray sallallahu calayhi wasallam, markii ninkii reer ansaareed uu yiri waryaa reer ansaareedey tolaayey, ninkii reer muhaajiriin uu yiri waryaa reer muhaajiriinay tolaayey, uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, tuura waxaa waa ureysaay. Hadalladaas laisku habar wacanayo waxay keentay in saxaabadii nebi Maxamed in badan ka mid isku dhacaan, dagaalamaan nebi Maxamed oo ku jira, si qabyaaladda qurunka ay daroogo u tahay nii sheegaya, oo qofka niyadda uga qaado casabiyaddaas iyo jaahiliyaddaas, xamiyat aljaahiliya. Nebi Maxamed baa xajka ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi dhaqan kastoo jaahili ah cagtayda hoosteedu yaalla sallallahu calayhi wasallam. Marka qabyaaladda iyo qurunkeeda cagta hoosteeda geliya, caqligana ka shaqaysii. Waxaas qabyaaladdaas waxaa ku dhintay kumaan kum iyo malaayiin baa ku dhimatay, ku naafowday, ku barakacday. Wax ka naasacadooda iyo faa'iido laga gaarani ma jirto. Halkaa waxaana dhigay waa waxa keenay dalkeennu inuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu sumcadda xun dunida kale. Marka la qiyaasayo dunida ugu musaqmaas, waxa keenay waa qabyaaladdaas. Maxaa faa'iidaa ka hela? Waxba kamaan heli. Shacaa'irta Ilaahay ilaaliya, war sidaa rabtaan qof isku haysta. Laakiin qabiilkaad caayaysaan iyo Ilaahay aad caayaysaan iyo diintiisa ood caayaysaan iyo shacaa'irtiisa ku tumanaysaan iyo xajka Ilaahay oo xaqiraysaan oo yaraysanaysaan oo ku jeesjeesaysaan, iska dhaaf. Jees jees weeye waxa uu ninkaa ku kacay. Jahli weliba ku dhisan in adeeg ku jiro. Ilaahay tawfiiqda ha na waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Waa idin nasteexaynaya, qof cuqdaday la dhexaysiyo qof kale ma jiro. Bulsho yahay marka yaa laydin dambaajin. Laakiin Ilaahay diintiisa iyo shacaayirtiisa in lagu xadgudbo, ama qabaa'il iyo nasab badan la caayo, ama dad dhintay wax laga sheego, si kastoo khalad xataa u galayba Ilaahay agtiisu joogaay, wax caqliga iyo diintu aqbalayaan maaha. Horay u socda Rabbigay haydan xafido. Jazakum Allahu khayra.